guriga ku isaa guri anuu aan leeyahay raaxmo cabdi cali baa baahna okay ma hadaan guri ku iso madajinaysa xaaladda madajinaysa tuu tagay of course yes laakiin guri kiraayo ma waba lacagti la yidiiyo adeer macku ma jiraa mobile key hello war iyo waran maxay saaladda ka waran leeyahay ilaa abdi ilaa abdi ma jiraa hawl baan ka rabaa qofka ku qorsoonahay adaa jira waxaan rabaa guri baan rabaa inaan si degdeg ah ku dhiso oo ogtahay qoftayda inaan jeclaa bil sharaf lagu siiyay soo arar ayo soo arar hal banana aniga haye soo arar soo arar ma maqlaysa soo arar dheere maanaya soo socdaan laad baa yaanay haye kii wiis soo saadnaa kuninka dibede xagee dibediyan ninkan 20 sano ka hor buu naga tagay salaam aleekum laga diranaya assalaamu aleekum wa aleekum salaam waanka hadda ninka tarna waana macquul ma ka heshiis minkana ha ha soo dhawaada ha tay waqti ma hayo goddaan u jiraa in gila deesmin lagu guri waxa raba filaa waa habaysan oo qasriga ah ay ku qanaacdo guri u qalma guriga hadda waa ku fiirina qofka qaabkiisa macnaha fiir engineer u qiime guri gabadha gali karto gabadha soo baa ha sibirka waa haya aqoonkiisa karamays ha oo shaqada waa kala hormaris lacag miya ka baahan laani adiga order shil si hadda si baa galabta assalaamu alaykum wa alaykum assalaam soo dhaaraa hay dumash sidatahay soo dhaaraatay wakaal dumaashi nimanka qabriyada qudu jira maanta aaga jooge ma tacsiba jira dhibaato miya dhacday ya qabriyade wakaal ma qabriyada qodan nimanka qabriyada qodan maninka tita qosh kale inta ma ku eeg marka hore gashiyaan kan inuu tuub tuub yahay hore gashiyay tuub qaar qaatiisa war qabrigu waa guri aakhiro fiir guri aakhiro maskurta waa amsaaga baxsan guri shami qabri aakhiro qor diga tagay waxa uu qabnaa waxa inaa qurxinaysa guri aakhiro noqdo leedhiin anagu qorona baxnay qor qor ordeeli waati habartu ka dhimatay moogti waxnaatu abaal malihid qabriga aan qodnay qabri 8 mitir aan qodnay saha dumaashi waa lagu dhici gaaray waa alxamdulillaah ilaahay baa ka keenay dumaashi war baan ku waayay dhageyso shirkad Soomaaliya iyo nawaaxigeeda qabsatay oo gundan gooyo la dhaho baan ku geynayaa guriyo qurux badan oo qiimo fiican leh ayaan ku geynayaa dumaashi soo bax iga gaashi gudda gooyo soo bax ina bixi dumaashi iga gaashi gudda gooyo gurigina riyada fris waa kana iga gudoon dumaashi aad baa u mahadsantahay roodo maadaama ay iga badbaadisay kuwii qalo jabtada tuugada qabriga qodi jiray sax gurigu waa u riyaaqay sida guri si daqad ah lagu dhisay waa u riyaaqay habeen guriga gurigaaga waa kan gundan gooye ee qabsa furahaaga hadda soo ma qanacsan aad iyo aad baa u qanacsan sadex iyo afar waa kaysa karaa afar iyo shan kaysa macaan gundan gooye qaybta laga gacaga dhisaya qayb saxad boosaaso qaybta afaqada qabsana muqdisho Soomaal ilaa Afrika miyir waxa taa ka soo dhisayaan guri saxawi macaan xawi macaan waxa taa Soomaal aad baa ugu nacsan saddex iyo afar ka hadda rabtii golden gooye waxa taa sidii qasada lagu dhisay waa ka helay beeb ka war guri soo qulay soo qabadan yahay insha Allah xawi iska bax iska bax anaga waxaan nahay golden gooye salaamu alaykum waa golden gooye balatee